كنت inkastoo madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar dadka Soomaalida ee deegaanka degan ay dib badan ka tirsanayaan, laakiin waxaad moodaa haddana cabasho ku aadan sida loo qabtay iyo rag kale oo dambiilayaala oo deegaanka qaarkood ku xiga ay ku jiraan sida ka oromada oo kale si madax iyo sharaf leh loo ilaalinayo, baa waxaad moodaa inay calooliyo ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Marka iyagoon Cabdi Maxamed inta badan u barooranayn, laakiin waxay aad iyo aad uga caloolsan yihiin sida labada qof ama dadyoga qaarkood loo kala soocayo. Marka ma waxaa muuqata cadaalad darro ah in la gacan bidixaynayo dadka Soomaalida ah oo xarigaas ay ahayd in ciddii cadaalad darro samaysay oo dhan la xiro, ama TPLF ta madaxdoodii ha noqoto, ama hogaamiyaasha oromada ee sidoo kale la tuhmayo ha noqoto? Sax, taas aad baan kugu aad ay dadku uga cabanayaan waa taas. Dacwadda lagu soo oogay Cabdi Maxamedna waxa aad u soo dedejiyey baadariga dalka Itoobiya oo aad iyo aad uga calaacalay arrintii ka dhacday jigjigay, isagoo ka dhigay dibta keliya meesha loo geystay in ahayd in dadka Kristanka wax la yeelay. Maalintuu baadariga arrintan kaga dhawaajiyey baa dagaalka si cad loogu bilaabay. Dacwadaha Cabdi Maxamed lagu soo oogayo waxaad moodaa inay u badan yihiin shaqaaqadii maalinta dow dhacday oo jigjiga ka dhacday, ciidamaduna inta badan iyagu ay geysteen dibta ka dhacday, aan ka ahayn in la leeyahay dhibaatooyinkii jeel ogaadeen lagu sameeyey oo xuquuqal insaanka ayuu Cabdi madax ka ahaa. Taa ku deedana Cabdi arrimahaas xuquuqal insaanka ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey deegaanka oo dhan, dowladda federaalka ha la ogey, jeneraalada la shaqeynayay, prime ministerka hadda fadhiya qudhiisu sirdoonka ayuu ka mid ahaa. Marka arrin wadan bay ahayd, ma ahayn arrin deegaan. Marka Cabdi Maxamed Cumar oo keliyata in lagu qabto arrintaas idin xuquuqal insaanka Soomaalidu aad bay u sarugsanta. Laakiin dad badan baa waxay qabaan madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar inuu isagu mar walba ku celcelinayay dadkii Soomaalida ahaa oo gobolkaas deganaa oo xaalkooda laga warqabay in Itoobiyaanimada iyagu aysan dooran ee gumaysta uu gacanta u geliyey inuu ku qasbay dadkii ku yiri Soomaaliba Soomaali ma tihiin Itoobiyaan baa tihiin, taasna ay tahay midda keenaysa in Soomaalida intii badnaa ay ka aamusto oo haddii Soomaalinimadiisa uu mar walba ku adkaysan lahaa sidii qalbi dhagax oo kale dadku u mudahraadi lahaayeen oo cabashadu muuqan lahayd. Marka taa ma ku muuqataa? Aad bay igu muuqataa taas. Otaan kuugu bilaabay een ku idi baroor diiq gaar ah Cabdi Maxamed Cumar dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uma sameynayaan, ka Jabuuti jooga ilaa ka Gaarisa jooga. Maanta ninka Cabdi Maxamed Soomaalinimo uguma ooyaan Soomaalinimada meelxun buu ka tuuray neft, hase ahaate ee haddana waxa dhibaya dadka xaqdarada dalka weyn ee Itoobiya lagu wado oo Soomaalida laga dhigay wankii loogu wanqalayay marka qof la tusi qabo wixii dhici kara. Marka way jeclaan lahaayeen Soomaalidu in Cabdi Maxamedna dambigiisa lagu qaado oon loo naxariisan, laakiin kuwa la midka aana la garab dhigo. Marka laba gacmaynta iyo gacan bidixayntaas baad moodaa saluug ballaaran inuu ka muuqdo. Ma aha iyagoo Cabdi u barooranaya, waxa weeye iyagoo cadaalad darrada dhacaysa ay arkaan berina tay keeni karto. Maamulka cusub maxaad ku qiimeyn lahayd hadda dhashay, maxaa laga filayaa? Wallahi de maamulka cusub 2-4 wax ka badan waxaan ka badnayn buu jigjiyo degan yahay. Weli waxba iskuma dibaridin durbaar dadyow danaystayaal oo iyagu boosas u ordaya baad moodaa in ay dib ku hayaan. Marka waxaynu siinaynaa dowladdiisa inuu soo dhiso, dowladdiisa markuu soo dhiso qorshan oo ina hor dhigo, markaasaa la qiimeyn karaa. Laakiin hadda qofkii ka hor dhaca marka maxaa ku gabagabaynaysaa wadanka xogogaal baad u tahay? Dadkaas maanta dhib badan bay soo mareen, xaalkooda waa la socotay. Hadda go'aan baa laga sugayaa wixii faa'iido u ah inay si rasmi ah usoo bandhigaan. Waxaa moodaa adduunka oo dhan hadda inuu usoo jeedo. Maxaa kula talin lahayd in la sameeyo? Waxaan kula talin lahaa marka ugu horreysa in dowladda cusub ay soo afjaraan dagaalka ba'an ee ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso qowmiyadda oromoodu, oo jiddi prime ministerka ilaa ninka deegaanka oromiya madaxweynaha ka ah ilaa ninka dilaaga ah ee Jawaar Maxamed Deyraay arrintaa ka warqabaan, kuna salaysan dulballaasi ay ku hayaan dadka Soomaalida ma yaale ilaa jigjiga agaarsheeda in uu madaxweynaha cusub arrintaa si degdega ugu howlgalo. Tan labaad, in layska ilaaliyo ugaarsi la ugaarsanayo dadkii hore Cabdi Maxamed Cumar dowladdiisa u shaqayn jiray, sababta weli cid la ugaarsaday ma jirto aan ka ahayn deegaanka Soomaalida, taasna in cagta laga yareeyo
oo qofkii wax weyn lagu haysto mooyo dadyogii shaqaalaha caadiga ahaa iyo wasiiradii iyo faraha laga qaado, iyo tan saddexaad in madaxweynaha cusub waqti la siiyo uu ku dego isla markaana qorshihiisa lagu qiimeeyo, laakiin aan lagu qiimeyn boosaska cidda uu siiyo, isaguna uu ka digtoonaado inaan boosaska qadiim uu ku bixin laakiin siyaabo kale ku bixiyo. Walba saddexdaa unbaan anu hadda ku talin lahaa.